ee aaladda club house-ka la yiraahdo ayaan waxaan ka bartay inaan aad u cod macaan inanka aniga markaa jeclaaday codkiisu baan jeclaaday inanku markuu hadlayo codkiisaan dhegaysta qolka uu ku jiro waan raadiya markaan tago qolka uu ku jiro waan sugaa intuu meega qabsanayo inankaasi markuu hadlayo caada gacmuhunba iskaka istaagas cid u darsatay bana ina istaagto aadba sheeg دقائق هي maalintii dambaan inan la hadlay shakiiraay waxaan ku yidhi walaalow inankaas hebel la yiraahdo ayaan u baahanahay inankaa ma i bari kartaa markaasuu igu yidhi makaa u k buu joogaayo reer u k smuujiya u k buu joogaayo waa mid noloshaba ka dhacay oo mid nolosha ka dhacay oo meelahaa seexda oo nolol haysan oo weeyaano markaa u k buu joogaa iska daa kaa habarane gabi gaba ha waay haybaan ku yidhi inanka markaa marka uu sheekeynayo codkiisa aad baan u jeclahay markaa codkiisa waxaan ka dareemayaa inuu problem haysto in dhibaato haysato ayaan ka dareemayaa oo nafteedu waxay leedahay alla wiilka dhibaata haysata hadda marka sawiradiisa iyo haddaad sawirkiisa u saaran iyo waa caadi laakiin marka uu hadlayo nafteedu waxay leedahay horta aad baan codkiisa u dhegeysanay waan jeclahay nafteedu waxay leedahay dhibaata haysata أنا إيش كنت inankiisa دريمي دبعتها أنا دريمي انا دريمية صح inankii markaan muddo sidii u daba socday oo inankii qolkuu joogo aan raadiyo raadiya yarka ila raadiya ka dhacda clubhouse-ka markaan soo galo هيا ayaa maalintii dambe inan share aad u samaynaysa snapchat snapchat-ka noocaas ku darsada hebel hebel markaan naftayda waxa igu tiri snapchat-kaasi waa kiisi snapchat-kii baan ku darsaday uu ii aqbalay waan garaacay halow salaamu calaykum calaykum asalaam waaba inankii walaala iska waran fiicanta maasha allah marka clubhouse-kan markuu kasoo hadal ku arkay yiri lacala halkee ku booday wadnaha iyo beerka meel u dhaxaysaanan garanayn ilaa hadda ma wadnuhu meeshu ka bilaabmay ahayd mise waa xidida kale waan garta deedna waxaa dhacday halkaasaan inankii walaalo clubhouse-kan kasoo arkay snapchat kaga sheer aad lagugu sameynay daasaan kugu soo darsaday ha halkaasaad iga soo darsatay ha okay halkaasaan kaaga soo iska waran fiicanta alxamdulillah wal xagaad joogtaa waxaan joogaa walaal malaysia oo ma malaysia joogtaa ha waxaa isku kay khilaafay markaa inankii igu lahaa u k buu joogaa iyo isagoo igu yiri malaysia jooga muwarufiya jahannama shaqay rabtaay ku soco markaasaan ku yidhi okay ma malaysia joogtaa ha weligaa yurub iyo u k iyo meelaha kale maad soo martay may walaalo maan soo marin anigu waddankii baan ka imi walaalo wuu iga sheekay markaa hostrigiisi buu iga sheekay hooyaday way dhimatay aniga iyo laba hablood baan ahayn iyo aabahay amasoontu markay muqdisho soo gashay ba kuwa amason gaadhi igu dhufteen lug bay igaga dhacday lug baan ka dhaawacmay waa lay soo qaaday dhakhtar ahaan baa maleeshiya lay keenay aniga iyo aabahay baa halkan joogna marka halkanaan ba iska jooga qaxuntigan ku jirna wala ha waxaan dareemay markaa dhibkii aan ka dareemay aan dareemay laana qofka markaad si dhaba u jeclaato waad dareemaysaa waa dareemaysaa waxa haysta codkana codkuna waa is not easy dareemo waxaa jira kaala iska araga aad owe inankii waxaan ku yidhi kawan hadaan sheekaysano anigu maraykan baan joogaa caafimaadkan bartay 24 sana jiraa shakiira isaguna 23 sano jira hal sanaad ka weyntay guun baa tahay ku soco 5 sana ka weyn waxaan ku intaasan jiraa caafimaad baan bartay maraykan baan joogaa faamilkaygo dhan xagganay joogaan aabahay wuxuu dhintay markaa waqtigu waxa weeyaan 2020 wey aabahay muxuu dhigtay markaa kofarkii baa dilay covid 19 kii baa aabahay dilay aabahay walaalo halkan ku dhintay ha covid 19 kii baa dilay aabahay halkan waxaa jooga hooyaday walaalahay xagganaa joogaan oo ka shaqaysta halkan kawan haddaan xiriir samayno waxay igu yiri okay weeyaan waxba kuuma diidani waxaan isbaranay bishii saddexaad markaan isbarano xoogaa wada sheekaysanayno telefon yar iska niican sitaa buu igu yiriyo waxaan u diray telefon iphone 13 ah telefon iphone 13 aan u diray telefonkii markaan u diray oo telefonkii uu haysto markaa telefonka umaan boosto umaan dhigina 1500 baan u diray waxaan kuuli iibso telefonka telefonkii buu iibsaday ha waan la sheekaystaa uun telefonkii buu iibsaday nolosha markay sidii isugu kaaya dhacsan tahay oo jacaylka uu siinayo shakiiray codkiisii uu sii labanlaabay uu sii qurxiyey
تايمك او جلين بروح يا نوغة وقتي تتابع مركو مركو كلها اللي لعل سوء هاللي وحي نوغة تتابع هي أبرا دي سوء شيخي بقى سعرنا اف ام وان كو كهلا يا اف ام وان ك وعرف شيخ وو تفهمه وو مركا سو ان وحن كلها يا هاي نولوشا تدو وقتي قيسينا يا تلافون كي قد عديسة مركا هال مر دلا لون دهمر لبعد ما أورانا يا وقبنا يا ها هلو كعلى سودو تعال هال مر مركو دا مر هي نولوشا سي سيدي وهاي هال بال صدحات ما نصبرني رمضان بعدين صوغ شي أفراد ايو وحو يقول يروح وحان ربا انان كو كورسيدو واي هبان كورد تقا ما موبايل كا كانت لنا ايه هاي بصا هاي استنى شاكيرا ها استعب بيو قال وقاس عاو مركا انا قانا يقدر تقسالت وحي دارسا الا يو قدن بنت اي وضي دونت ان دادنا وحد عادي وقاسوي انا سيكن سيكن ما يقا قباني تلاك وحو يقول يروح ربا انا اشكورسينو هاي هبان كورد هاي هاي هبان يا ولالك يا وحن كوري إن بان سبراني سوماليا أحقا يسكو براني وحن دوني يا معاكو يا يوير كم من بان أخرني وحن يوير حسابك أنت عين وفترتك هو يا ذي من شاك يا ولالك وحن كوري هو يا ولالو إن كاسان لشاك يستي حقا سوچوغا قد كان سكا براني وحن دوني إن اسكين برا وحن رمينو إصادان هاي هو مركا هبلها ولا لا دي ايغو وين من اتانا بابا قبا هو كرت هو يدي مركا وي فرح ما دام ابد صومالي با اي كانتي وحو دونا هاد صومالي ها مسلمه ها خلاص مرا دام صومالي اي كانتي انا غو ايغو دنت هاي بيتر هو ها او ما يكا جلين ماي وغا سوكول كا داي ليدن كو دفي ها او ما يكا جلين ماي هاي هاي ويلكي وي سو دوناي ولا ايغو مهريي markii la igu meheriyey lacag yar baan urursaday Malaysian ticket markaa intaanan Malaysia tagin xaafadoodi baan la hadlay xaafadoodi markaan la hadlay aabihi baan la hadlan koori maxaad aabna noloshiina ka waran wax ugu yar aabo waxaan ku jirnaa qaxoontiga ta qaxoontiga waxaan ka helnaa ma wax kale ma haysano qol yar baan deganay aniga isagu waan istul saaran hay guri weyn soo kareystaan koori guri shan maqsinay soo kareysteeno gurigii markay soo kareysteen baan tigay gurigii markaan tigay waan gurigii ugu tagay waxaan la soo joogay 3 bilood oo nolosho waxaan ku ogaasay aadan raxdo ma biyaad rabtaa ba markaan aado biyihii baan oo dhamaystiray ma biyaad rabtaa oo saa ii horkeenay haye waxaan ku leeyahay sariirta hadaan saraado ka soo dig ha sariirta hadaan saraado ka soo dig ha soo digid saa lay soo qaadaya romantiga chaayil waxaan ku leeyahay degan nuglaan farxad maalin kasta ligeynaya meelaha loo dalxiistag la soo wareejinayo nolol qoman ayaan 3 bilood soo qaaday first baby gi baan kasoo qaaday first baby gi baan kasoo qaaday waxaan ku wadi guriga si fiican u goglada guriga si fiican u goglaneen waxaan ku wadi aabu qol gooni hadego inaan kuna qol gooni hadego qolka aba tv ha lagu xiro qolka inankana tv ku xidha haajiga qolkiisana tv ku xidha fadhigana tv ku xidha ee qolalka kalena cidii martay idin timaaday inigu guriga aan iskaga baxshaana waa kartaa nolol waxaan geliyay xeer caalami ah haye ugaato isa markaan uga soo tagay horta qol hal qolba isku soo ururayna afartii kala way kareyste haye ma ogi anagu markaa lacagta kirada waan bixiya haye en biil baan u diraa isagana gooni baan u biilaa odaygana gooni baan u biilaa haye wuxuu bilaabay inankii ma lacagtii baa bedeshay ma awalba intaas uu doonayey weji kale uu iila soo baxay waa lacagtee haye inankii wuxuu igaga bilaabay waxaan doonayaa snapchatkaaga inaad isiiso passwordkiisa waa yahay snapchatkii passwordkii baan siiyo inaan 2 sano ka hor aan hadalo kaftana xitaa maaha xitaa sheeko shugaansina ma dhex maray hadalo kaftana biiri waa maxay ninkan aad la sheekaysatay waa maxay kelmadan aad ku leedahay walaa taariikhdaag 2 sano ka hor bay ahayd adiga xitaa ismaynaan aqbal markaa haye markaa waa waxa weeyaan 22-ga bilowgiisi 22-gii wuxuu noogu bilaabmay buuq iyo qaylo iyo khilaaf waa maxay ninkan xagaad ka keentay maxaa saa u sameysay markaasaan ku dhahdaa walaalo ninkan 2 sano ka hor bay ahayd waanu kaftameyn cid kale lama sheekaysto cid kale shugaansi lama lihi cid kale xiriir lama lihi
مو هلكي بقي لك بلا ولا محل قيل إنها سا قبل هذا بان إلمي كوبات بان على شو كوجو سيد أنا قلت هيدي حيصير ما ينام كلا تجنا درتا مركز وين أيوة. تشتكي بوير ما يا كلا تجنا هذا هم حان حب كل هذا لأنه يسكر سنة كلا تجي نجد عيو لكن نيو ها كوج ما رح تراد الله هذا ولا ترى خد كي يجيبك ما سي أنا تاني كلا شاك هاي سنة يو وحلا على وحين نيم فران بالضبط. إلى أها أيو أم فران ودسي أي وهل نمان كأي كي زمان أردن هيك تشوتشيس هاي نمان كي رنكي أردن ما يجد داري هاي نمان كي أردن ما يجد داري يو أي هل كي سيدي تهاي أيان ما أنتي دم بكور أدي هنا كهاجة إسي هاي كيف محل كفر إسا ده ولا إسي أنا جو بكيد سؤال كمان قلنا وان كوسية واي هي شو كده ورعش والله من قناعي وحشوك على خبين يبو بصوك على خبيه وحشوك على سوكا قرن يبو بصوك هبيتي على قرن ها وحشوك على حبين يبو بصوك على حبيه ولا ملتري ما هو بولس dadka soo weydiinay booliis kidan qaatay dan ma dhigo wadanku maanta booliis baa jooga amni gala sugaya waa nabad sugid والله وضح deenna معنى waxaa dhacday بوليس كي ميلتري اسكو بدلي جاكو هاي ha waxaa dhacday marka halka markay marayso ayuu ii keen maanta dambeysii asaa hadaanu furayba gabadh uu ku ilaaway marka wixii uu qarinayay uu ku ilaaway ugaasay markaan taleefanka iPhone 13 kaan u iibiyay uu soo iibsaday goor habeen anigoo la hadlaya ها goor habeen anigoo la hadlaya ha edbiyo wey double ha double wey goor habeen goor habeen anigoo la hadlaya wuxuu igu yiri intuu hamaansaday oo seexanaya hurda ay haysa markaasan kuulahay habeenkii taariikhdii taymkii uu sidaa igu lahaa buu qoraal qoray gabadhan uu leeyahay xabibtu waan seexan lahaa nolosheydii kumeeti aadan ku sugayo isoo wac adkaatan adigana ma seexan ayaa kugu dhah أنا هون سيحاني يا بيبي تليفون كاو كاو عيو كان أنا هو يجيبي هاي حاس يسيب عن هو إلمي يسيكو بعد من علوش كوسيدا وأنا هاي باهن هين وقت يسيو على الشيء كستو هاي وبعد يبان سير أي مسوا الله يسكن الله الشيء كستنا يا مسي نلاش مسي سير الله بالله ما يا مسي تاريخها مسي محايجة مسي وحن كوي ركال كبر داسي محايا هذا محا أكو قليجي أو محا مت يا كوي إسلام كي كبر هاي يا فارها كودر صدي أديك طبين وقتها جاي أنا أدون كوحن أقول نعبه هناك مسير بدر والله يكشي دعبه هناك مسير بدر يا كويرو والله مسيرة هاي وحن كود كلمة عماد إتراهدين واحد أختها أنا كود شعالها شعال كي قد كفاية دي سنة ساكفة إيديس ساكي بابا تلافن كي يقول ديك هاي يقول ديك يا وحن كقاري سنام كيسي وحن كقاري مدحانون وحن قاري إنا إسكا dhiliid karaayo snaamkiisi oon baswordkiisi wixiisiiba iska dhiliid karaayo waayo waxaan ka qaadayaa confus laygamana qancinayo هاي wuxuu bilaabay ugaasay habeenkii markaa ya بيلك كاتوتش بيلك كما جوجين kale waa jacaylkayga labadeeda indhood isagaan ka jecelahay wuxuu bilaabay habeenka iyo maalinta way noo kala duwan yihiin hanti iyo wax la siinayo iyo waxba kula ma aha wax kastoo raali ma aha diyaar u tahay ha waxaan bilaabay habeenka iyo maalinta way noo kala duwan tahay inaan markay aniga habeen ii tahayna in uu yira waa maalin biyaga u tahay uu jiifa markay anaga maalin noo tahayna in anaga habeen noo tahay isaga maalin u tahayna waxa igu dhaha waan mashquulsanahay biisi baanahay السلام عليكم في عنت الحمد لله وانا مشغول سنة وقصوع عدونا انت بقى ساري واي صح وحن نقعد يكون في يوس ابي سان لها لا ابو والتليفون كي يقوم قبنا يا محوكو مشغول سنة هاي مركاسو يقوي راه ده محوكو مشغول سنة هو والله قرن مايو ابو علتي سنك هوان ساري لا هاي هدي ان حوغا يرو العاق هلي لها انت صوفر سيان قرن ساري لها اك اضيقو يكرباشي العاق يقوي لي ها ها aabo ciladiisa waan saari la ahay ninka haddaan xoogaa yaro lacag heli lahaa waan soo fadhiisan lahaa quraan baa saari lahaa markaasaan 700 u diraa aabo 700 aan soo diray 700 aan soo diray quraan ku saar 700 buu jeeb ka gashada noloshiigu sii adkaatay midba mid ka sii dartay midba mid ka sii dartay maalintii dambe anigoo gaadhi wadaan shil galay oo urna leh ha shilkii markaan galay markaa wax dhaawaco jismiyana imay gaarin laakiin jugtii ilmihii baa soo daatay deedna waan garaacaya telefoonkii maan ka garaacaya uu arkaa igama qabanaya message baan u qoraya walaa shil baan galay waan dhiig baxayaa maybe inay ilmihii tahay iga qabo telefoonka igama qabanayo
امبلاستي بقى ماشي يقول تسمي امبلاستي ولا قاضي وحلي يقول المهي ودلمه مسكين ايه المهي ودلمه دختر كي بانك صباح اضيق ما مش شاقي ويقم ويضيق ما شاش ما هو قري دختر بان تيك ساعة سواي يقوم سوء علين السجي مرتن بيقول سوء علي ما حد يقم ويدي ما تهدنا كل سوء هدلي ساعة سنة ربنا كو شاقه اه وانا مشغول سنة حتى ساعد نقطي المهم صورت انتي مرة ما يسترمي وحاصل ان يمو قلي اضيقي حتى يمو ويدين وانا مشغول سنة يا الكاس انكبح والكاس يكبح والكاس وصو حتى ما في عيني الحمد لله هاي وحن سمعي انا مركا اي ودا سعون شري مركي هوري ونسنان شايدك كو اركي شري مركاست ايغو ودا سعودة يا انستغرامك ايان هاي انستغرامك كو ترصدي مركي ما انا كيوي اقبلي وحن كود ولا سؤالان ربينا كويتي قبل ولا شاء أبان إلهي درتي ما قوي دينيا سيدو إلهي كقول بهاي إيه شاكه ولا على قبل دا ويل كحاس كسي بان مركز تنا صاحي بعد هاي ده نضد سرعة مركز تبعد هاي ده وح أوقفته إيه ومشغول كقوي هاي إيه وبيسي كقوي هاي سيدو إلهي كقول بهاي إيه شاك هذا ولا نمو يسمع نمو يقو قدر نسي أو حد يقص وقعته بس كأن شو جي ما أنت كله هذا ولا شاك ولا درته كله هذا لسه صح وحي يقول ولا علي ما دام عاد ولا شيء اسلام ما دكتاي مر كلنا الهي يقو دارساي وقول وين عاد يقو تري وحن كو شيغي انا كاس هرت هذا اسم راعنا واغاد غورستي اي عاد لعقته او بلوداي ايا ايغو دنبيسي وحو راع عاد نلوشا كا دعاي او بهاشا عبا او ميلها دعدعا ايو راع اصحابتا سو راع اصحابتا سو لباشالا انا مركاس اي سوكو كاي دنبيسي وانا بالوذي استهدر waxaan ku yiri ma iso ma ii daba geli karaysa wax laalo waxaad rabto aan ku siinaya hadaa lacag rabto xitaa waan ku siinaya ma ii daba geli kartaayo ma ii soo cadayn karaysa wuxuu igu yiri walaa lacagna kaama rabo waxaan walaalnimo ilaahay darti kugu qabanayna lacag kuguma weydiisanayo laakiin waan kuu samaynaya hey. isagoo naaga maleeshiyaana iyo naaga kale oo ajaanib meel shiishada lagu cabo balwoodii oo dhan taalo ula joogo oo usa naag ula ciyaaraya naag wada nikinaya ayuu ii soo duubay hay adkaate adkaate anu kuma soo duubeyne wiilkaas uu khalad buu galay hay oo ilaahay baan kugu dhaari haddaan ilaahay kugu dhaariyo waad ku khasbanaanaysa hay anaas inuu dumanka baqla ma soo duubeyn wax walba haday dhacaan hay ma ku saxsanaa inankaasi inuu soo duubo mise kuma saxsanaa wiilkaasi ma ku saxsanaa mise wuu ku qaldanaa reerkaas hadduu dumo isaga madaxiisu ku dumayaa anigu ku qaldanaa maan leeyahay hay waxa dhacday waxa dhacday ugaasoo ii soo duubiyey arkay hase aan arke maxaan ka qaadaya anigu ooyaya oo muraara dilaaca oo isle maxaad ku tiraahdaa maanta markuu isoo wacay halow igu yiraahdo ayaan waxaa noqonayaa mara biyasaa loo geliyo looga saaray gabiyay xush baan isku odhanaya kelmad inaan ku idhaahdana ma awoodo waa garta wan kelma inaan ku idhaahdo ma awoodo sax taleefanka hadduu iga qaban waayo wadnahaya beerkaasaa ii bugbug odhanaya gacmaha jaraynaya maxaan sameeya isaga markaan waayo aabihiisan xiijinaya aabay maanta xaquu ka dhacay aabay lamuu soo hadlin markaasuu dhahaa aaba markasta waan la hadlaa waxaan ku dhahdaa warxaaskaagu waxaaskaagii xaq bay kugu leedahay la hadal waa kan waan la hadlayaa qur-aan baan maanta dhaweyd saaray si waxaas markaasuu sheekadiisa kale ii gala aabay hablihii wadanka joogay baa igu soo qeeyey maanta waxaasaan u baahanahay markaasu wuxuu weydiista u diray waxaa dhacday ugaasoy maalintii dambe ayuu xanuunsaday xanuunkiisa markaa ku dhacay waxa weeyaan kaadida gubaysa ha markaa caafimaadkan anigu bartay 2 toddobaad markuu iga qarinaya maalintii dambe nafta qabsatay buu ii sheegay markaasaan ku uri waaya anigu caafimaadkan bartay waxaana khibrad baan u leeyahay maxay ii sheeg seed waxuu dareemaysaa seed u xanuunsanaysaa say ku bilaabantay wixii markaa already waan ogahay oo xanuunkaas waxa keena waxa weeyaan qofku markuu qof la seexdo ayaa xanuunka badanaa la kala qaada ma aqaano waa kan uu iigal meereystay adigu inuu ii sheego wuxuu siday u dhacday inuu ii sheego uu iiga diiday deena waxaan usoo diray TikTok gabadh lahayd yaa daawaday ninkaygiiba xanuun i qaadsiiyey HIV inaan lahayd
inan maalin dhexdaasa tiktok ay wareegi jirtay lahayd ninkaygii baa ii keenay xanuunkaas ayaan u diray oo i khiyaamay ninkaygii oo xalaal ii ahaa faa khiyaamay oo iigu riday xanuunka intuu dumar la soo macsiistay gabadha saasay lahayd calaykum asalaam soo dhow kiliibkii baan u diray kiliibkii markaan u diray isagoo ooyaya isagoo ooyaya ayuu soo wacay markaasuu yiri walaalo waxbaan kuu sheegaya ballan iga qaad laakiin inaadan iga tegin markaasaan kuhi waa ballan kaama tegayo markaasuu igu yiri ii dhaaro ilaahay iigu dhaaro inaadan iga tegin inaadan igu nacayn waxaan kuu sheegay markaasaan kuhi calaykum salaam walaalo kuguma nacayo kaamana tegayo ogaatay haye markaasuu igu yiri gabadh ayaan la seexday haye alla bisink waxaan ku yidhi markaa su-aashan weydiiyey gabadha ma xaaraan baad kula seexatay mise xalaal haye waalaykum assalaam soo so dhawaan calaykum asalaam una soo kamaan sugayn jawaab ah ama xalaal baan kula seexday gabadha waan guursaday ama khalad baa iga dhacay waana ka raalli ahow waxaasaan samaynaya inuu yiraahdo ictidaar bixiyo oo hinbuuba intuu qabsaday buu yiri waa lacagtaada waxaasoo dhan ii keentay faqiirnimadaydii baan ku fiicnaa maxaa lacagta yaa ku yiri isii yaa ku yiri lacagii bilow haa anigiibu baaqi igu yeeshay iyo nus lacagtaadan naagtan ugu tegay lacagtaadan sidan ku yeelay halkiibu qaylo qabsaday iyo oohin markaasaan ku yidhi waa iyo walaalo waxaad samaysaa hadda waxaad samaysaa waqti xaadirkan dhakhtar u tag orod intaan lacag u diray lacagtaydu hadda ka dacwoonay intaan u diray ayaan ku yidhi orod bal horta dhakhtar tag ooduhu say u kala sarreeyaan baa loo kala guraay bal horta dacwadan iyo qeyradan ha kuu dambaysa horta hadda dhakhtar tag caafimaadkaagi baaba halis ku jira haye dhakhtarkii buu tegey cudurkii waa laga baadhay hal baa laga helay dawooyin baa loo soo qoray dawooyinkii markii loo soo qoray oo laga daweeyey 2 toddobaad ayuu wuxuu ahaa boqor oo taleefanka daqiiqad qabanayay oo ila hadlayay oo ii sheekeynayay oo uu raaligelin bixiyey oo uu joogay wiigii saddexaad wiigii saddexaad haa wiigii saddexaad ayuu bartii ka bilaabay maxaa laga helay dadku kusoo weydiinayaan xanuunki dawa fashion waa adigu waxa weeyaan jabti ma waa adigu xanuunka dee lagu kala qaado amba baraabu wareeb dumarku kala qaadaan xanuun ka mid haye haye deedna waxa dhacday waa la daweeyey 2 toddobaad buu caadi ahaa toddobaadkii saddexaad sidiisiiba ku noqday ogaashay waa digniintii koowaad xag ilaahay iiga timi in uu intuu naag lasoo macsiyeystay xanuunkaasuu ilaahay ku khashifay oo aniga hoostaydii musag afkiisa iiga qirtay oo aan daweeyey waa digniintii koowaad aad iyo aad maalin maalmaha ka mid a waxay soo garaacday maad bahalkayeysid buu yiraahdaa maxaad adigu halkaa ka qabanaysaa maad ii timaadid walaalo baan ku yidhi broseskii waan kuu xireeyey waan shaqeeya labadeenuba dad yaryar baan nahay nolol ballaadhan baa inaga horeysa haddii aan hadda shaqeyn waayo yaa broseskaagan wadaya yaa idinka idin soo biilaya aan kuu imaado mar kasta aan kuu imaado soo baxo eg noloshu xisaab bay u baahantay calaykum salaam un waxaan ku yidhi waxaad samaysaa aan kuu soo diro lacag markaa 13,000 akoonkayga ku jirtay waxaan ku yidhi aan kuu soo diro lacag banku gaari yar baan kuu iibinayaa shaqayso intaad iska wareegeysid marba meel tegeyso gaari yar baan kuu iibinayaa dadka shaqo tegaya qaad hadhowna shaqooyinka kasoo qaad sidii taxi oo kale gaariga yar ugu shaqayso ugu yaraanaad masruufkiina kala soo bixi kartaan idinku si wax noogu kala dhigmaan waayahay buu igu yiri 6,000 baan u diray 6,000 2,000 aabihiisu siiyey 4,000 waan kasii badiyey 6,000 waxaan ku yidhi gaari yaro taxi iibso si noloshan ballaadhan ana keligay ula hirdamayo ay iga kala qaybsanto taxi yar iibi dadka shaqo tegaya walaalo qaad inaad kala soo baxdaan masruufkiina idinku noloshiina aad ku dabirata aniguna intii aan idiin soo diri jiray aan maal dhigo noloshan ballaadhana inaga horeysa aan u bahalkeen karayo
واي هي بو يري افر لحدي كنت لبا كن ابيهي سيي ايو افر تي كن اكله مقالة اه كوني هي انتو نمان يا ناغا كحايستي ايو كوبا شالتك إيمانك هاي حابا كوبا شالتك تلايفن كي بو دنسدي لبا تضبعت مركي تلايفن كي شو دنسيني هاي ايان ابيهي سكراعي aboy kumeeye ninkii lacag baana soo diray gaari iibsan ku odhi markaas wallaahi ma garanayo aabo magaalada saasan uga raadiyoy aragiisiiba waan la ahay ayuu ilay waa odayga la og lacagtii barqaatay inankii markii hore aan soo wici jiray ayaan waxaan ku odhi walaalo ninkii ma aragtay meel u garay markaas uu yiri lacag baad maanta uga soo dirtay samsan ku odhi ha ha meel halkaas oo maxaashaaya la dhaho oo magaalada koonaheeda abuu tegayo isaga iyo rag badan iyo dumar badan oo halkaas waqti ku soo qaadanaya oo lacagtaydii baa lagu tumanaya ha way halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday maalintii dambe uu soo noqday oo markaan ku idhahdo maxaad iiga qaban weyday xaggaad aaday de gaarigi wan iibinayaa gaarigu waqti buu qaadanayaa markaan kaa qaban waayo safar baan u baxay oo halkaasaan tigo gaari baa jidkaygaga xumaaday bilaa khad baan ahay bilaa ateenaan aha oo cudurdaar beena hadda oredi waan ogahay markaa warkiisi waan haya uu bixinayo ayaan maalintii dambe ugaasi muud baad ku jirtaa ayaan maalintii dambe waxaan ku idhi waxaan ku idhi maalintii dambe waxay soo garaacay taleefankiisi waa digniintii labaad ee xag ilaahay iiga imanaysa taleefankiisi baa soo garaacay waan qabtay halo taleefanku markaa jeefku ku jiraa qiyaastii fariiso buu isiri isagaa dib isku soo diray maxaan maqlayaabay idinla tahay dee isagiyo malaha la jooga kuwii jabtida ku riday wuxuu la jooga aabihiis aabihiisay wada sheekaysanaya markaasuu wuxuu leeyahay aabihii aabo tiisan bacadahaydaad qabtay waxaad ku tiraahdaa bushaarad baa ina haysee waxaad ku tiraahdaa lacag noo soo dir aabahay baa xanuunsanaya waa digniintii labaad xag ilaahay iiga timi markaasuu leeyahay aabo ebilay nagu fahantaa markaasuu aabo waxbay nagu fahmi mayso waxba fahmayso maxay fahmaysaa gurigii xitaa inoo kareysay inaan bar kareysanay ma oga guriga kiradiisa waata markasta soo dirtee inooga soo qaad aabo waxaad ku tiraahdaa waa wuxuu leeyahay maaha naagtaad qabtay xitaa waa af soomaali tiisan bacadda haydaad qabtay buu leeyahay أعوذ بالله أذا كان حاكو تلمام الهيدين هاي وابد الحرام عددك وان دي قيستي أنا كي بقى سالة يتر تر يا سالة يقض بيا تلايفان كي بقى نسكر دي قاي تلايفان كي مكان دي قاي أيان أضي كي سوى قراع هل كي بقى وضفر يا وان كوري دي قيستي مكسو ها آبا ملقا سان كوري آبا هاي أولان كوري أنا كي آبا هاي ودنت إلهي هاو نحرستو هاي waaban kaa dhigtayba aabo booskii aabahay baad iigu jirtay laakiin ma waxaan ku mooday inta waxaad noqotay inta waxaan loo noqon doonay haye aabahay baan ku mooday laakiin aabahay maad noqon waxaad ugu noqoteen adiga inaan kaagu shufto maafiyo anigaad ii heshiiseen anigu laakiin daacad baan ahaa daacadina ma hogoodo qofka daacaddaana markasta ilaahay baa wata aad iyo aad hadda iyo dan waxaa samaysaa inaan kaaga habeenna ma rabo maalinna ma rabo haddaan waalnaa oon sanbacaad ahaa ood lacagteeda gurigiina barkiraysateen lacagta kalena idiin dirana aad manaafacaysanayseen cayna aad aniga iigu darteen lacagteedii maantaba daystaye inankaaga warqadaydii iiga soo qaata aaba maxaad leedahay taleefankii baan ku dhigay isagii baa isiri soo garaac blog baan ku dhejiyey wuxuu sameeyey ilaa lacagtii buu waayayaay ilaa lacagtii buu waayayaay wuxuu sameeyey gurigii oo laba dabaqa intuu u baxay ayuu iska tuuray waa kikaas ninkaagiba ha hayada iska tuur reer maleysiya waa hadda waa 22-kii weyn waa sanadkii hadda dhammaaday audu billaahi min shidaar sanadkii hadda dhammaaday bishiisii 8-daad weeyaan haye kolay faadumaa tahay oo wadka naxasaay ku soco fooqii markuu iska tuuray lug iyo gacan ayuu ka jabay hey
دكتوركي بقى اللي جاي، دكتوركي مركي اللي جاي ولا يلا صاح لي ويستوري أبا ويستوري أبا وشوي أبا دكتور بقى اللي جاي أبا قرش ما هاي نوب ودي جلي ووي هاي فاضمة قرش كما الصين الساعة او ده كلي وفاضمة مساء وانا بقول سمو يعني انا سينا هاي أبو قرش أبو قرش نو ما هين أبو وچا چا باي أبو طبق بويس كتوري أبو آدiga آودا أبو لاي وكو چعلي هاي آس أبو نمو ماانتا وحكستا آنiga إيقولاق وحكستا آنiga ماانتا إيقولاق هاي ماانتا آنiga وحكستا دمينايا ماانتا واحد مقاشر دنادا مقلين كسوقات ماانتا تطيمي باكا سوكايسا ماانتا واي هيوان كوري واي هيوان كوري هاي ما آمنayo marka inuu dhaqtar iska soo tuuray inuu jajabay ma آمنayo walaalkay baan ka haystay riwaayadoodi baad waragtaa baan haystaa هاي walaalkay baan ka haystay tigir baan goostay waan tigay isagoo dhaqtarkii yaa loo jajabay هاي saa markaan ugu tagay ugaashay walaalkay iyo aabihii ay banaanka fadhiyaan anigu galay intuu gacanta saa ii qabsaday buu yiri walaal waan ku jeclahay anigu markii hore guursanayay runbaa kuu sheegaya maanta soo ma jajabni dabaqa aawada baan isaga tuuray anigu shalay markaan ku guursanayay jacayl kumaan guursan aabahay baan u sheegay markaad lacag ii soo dirtay wuxuu igu yiri war ilaahay baa laylatul qadri ilaahay noo soo diray weeyaan tan haynaga sii deyn markaa shalay aniga iyo aabahay waan kuu heshiinay waa sax jacaylna kugumaan guursan hantidaad aan rabay laakiin maanta waan ku jeclahay markaad ibaloogtay markaad taleefanka iga xidhatay markaad ila hadlooday ayaan jacaylkaaga dhabta ahaa dareemay ma khiyaanu ka wataa mise waa runtiisa jacaylkaa soo booday ma ku raacsantay waa runtii mati haya markaa waan ku jeclahay markaa aabahay baa waxaasoo dhan mas-uulka ahaa aabahay baa sidan ahaa aabahay weey aabahay aabahay odaygiiba wuxuu dhan dhakada ka saaray waxaan ku wadhay waayahay ma isbedelaysaa oo qof hagaagsan oo caadiya ma noqonaysaa mise ma noqonaysid adiga reerkan wax ku daba dhigay garanba maayo hay wuxuu igu yiri waan noqonayaa qof hagaagsan baan noqonayaa wallaahi qof caadiya noqonayaa wallaahi waxaasoo dhan waan ka toobad keenayaa wallaahi ma qoftay aad intaan xanuunsaday oo cudur qaaday oon u sheegay cudurkii ahay igaga tegi weyday baatay ee idaweysatay qof la ilaawi karaya ma tihid qof sidan loo samayn karaya ma tihid qof maxay la samayn karaya ma tihid waxaan kuli waayo shuruud baan kugu saamaxaya naagtaadina ku sii ahaanaya lacagtaa ka maahankula wuu sugaya lacagtaasu ka baqanaya inay ka go-do anu taasaa saasaan isleeh ku soco waay he shuruud baan ku ihi shuruud ayaan kugu saamaxayaa xaaskaagiina aan ku sii ahaanaya shuruuda aan kugu saamaxaya xaaskaaga ku sii ahaanaya kow waxa weeyaan inaanan naag kuu noqonayn ilaa aad hagaagto ood waddada toosan kusoo noqoto waa kow shuruudda labaad waxa weyaan inaan broseskaaga joojin doono oo aanan kuu wadayn ilaa intaad qof saxa ka noqonayso shuruudda saddexaad baan ku idhi kuma siin doono wax biila waayo adigaa xaq iigu leh inaad aniga ibiisho anigu xaq uma lihi inaan adiga ku biilo oo diinteenu waxay sheegaysaa naagta naag ugu hantida badan inay masruufkeeda iyo biilkeeda ninkeeda ku leedahay ee maaha inuu isagu ku leeyahay waa yahay buu yiri intaba waan ogolahay adiga keliyataan ku raba waay hayo halkii baan xoogaa la joogay dhakhtarkii wixii looga baahbaahnaa baan ka bixbixinay ee xoogaa lacagan aabihii u dhiibnay ku nafaqee baan ku uri hal bil baan la soo joogay waan ka soo tigay hay hal bilo bila salaam calaykum wuu jajaban yahayba uuba jajaban yahayba oo loomaba ogola waan ka soo tegay markaan ka soo tegay bishii koowaad lama ogola miya bishaad la joogtay waxba ma jirin miya uu jajabnaa uu jajabnaa tuu fooq iska tuuray intuu ismooday hindiya qasaalada kama jajabnay madqaniindi uu kala dhici lahaa deedna waxaa dhacday bishii koowaad ee hadda sanadkan bishiisii koowaad ayuu dhakhtarkii kasoo baxay lugtii markii hore amisoontu kaga dhufatay gaadhiga ayaa sii kala dhacay markuu dabaqa kasoo dhacay oo markii hore wuu ka yar heetinayay oon si fiican u kabnayn bishii koowaad hataa laga furfuray kabaygii iyo wixii guriga isagoo jooga markaa bartii buu ku noqday ugaasay tabtii
بعد تبعد أصحابته أصحاب بعد كما بحسيت ها هاي مركا هبيلتي بشو شنو وركودة أحد أيا وحا كو قبني شو كو قبني مركا قبل كان شو ومرايكن كو حا كو قبني شرم بوي الكعس قيس ها لأن أصحاب الله بلانسنا يوحا ربينا الآدو شوغا تليفون كيف عنو قراعي مركاس شأروس متبو أصحاب مراعو إن وحن إسراه ده مساحة حاجة قبل هتيجي حفلة ده والله قبائل والله قبائل ده بوحن آمسين هاي سنة الشهادة ده آمسين هاي هاي واحد علي وان وان قراعي وان الله الله ويجا قبتي مركا ويجا قبم واي ويجا قبم واي ويجا قبم واي وان مركي تنبو ويجا قبتي هبلان لبلان سنة وان ربينا بحق وفيرك وان صوص ميستي إحني وان صوص ما بوصري البحر الصقر ما البحر ما يتبكي ميك اب كي وان مرصدي وح هاي كستا هاي وان لبس كي وان هاي صوبها الكيستي وح كستا وي دمستري دور عشا دور كا عشان ديار جروبين وان وعي جمو قبني صح لحظات كي ودن بيا ان بحي ايو ايغا قبت مركا سن كل محاد ولا ايغا قبو انت عشر دمك سو كرايم كا سو يغير وان مش خلصنا هالكا سان راعي وغاري با هالكا نغا قف ماضي وحي سو ورن جرع دو دار كيس هاي وحان كوري وحان ربعنا شو قاس آدو مركا سو يغير شو سادو أدا شوغا ما أدا كرتيد هاي واحد دوني سا قروح ذاتا إنا راكو سوا أركان واحد دوني سا نونين كاليغا أركا قروح ذاتا أنا شاي جمو يعني إنت هاي جمو إنت كالي أمو أقولي شو عندك ما أدا كرتيد أصلا هذا ما أعرف أنا كل جاي هاي ما يا شوغا ما قد أدا سا قروح ذاتا حوق بيو صابا حي سايو ضدك ودن با شوغا سوغو إمانا يو من ما بات ربطا ماشي نتكو سوا براتو نو وي شوغا ما أدا سيد هالكاس هاي فرديا صح عليكم السلام ورحمة الله وبركاته واي هي بان كوري يسوك هتبا واي هي شان دقيقة قبلي هي بان سكفة صحية هاي أنا قوان كو قنع سنة هاي مرتي في سنة يو ملي هي قف كان واحد ربط واي وكو قدي ديا واحد سلاي هاي بدل كا وكو قدي ديا شوغا ويساق عبا كو شاكينا يا حابت كربتها بح نكا عبا كو شاكينا يا هاي قبلي هي بان وعي قبلي هي بان فسحي ولا لو وحا أرن باي قصو السايدي إذن مرحا عكرا يو تفسحان تينا اسكتاك واي هاي هبلي انت يا ده لها لي ام حد نام نوغا حتى يبان كوكو تشن ان تي هبلا بلان سنه دي واد اوكتا كدس كوما سيدين ايان ادوك ايه وحشن دقيقه كير ايان هبلي لها لي سادان اوغا سو نقضي ايان قراع ما قبنايو وان كو علي ما قبنايو وان كو مش هو سيدي ما قبنايو هاي ما خلافه يه مره بينا خلافه ما هذا الكيسه وانا او كاغي انا خيامه لغا ما يابو اوغاسو انا خيامه لغا ما يابو وانا كاغي محاو خيام واني صح كيكي ان دهنا ابي هسان قراعي ابا مره ويد بي له هدي ويغا قبن واي تليفون كي يمي حقو كدعاي مركا سوغي الله او سيخداي هذا ما نبي يقول كو غليو سا سوغ كتات دعاي وا كدب واي صدح عشم سافر عشان انت اسكو كينين او اسغو محاوله سي يا بلودي سي ادون كي سي كمقنا ان دوفو با اسكو هاي مركو يله هدي هاي halkii baan oo hin la fadhiistay ma karto bal iska baxo shawgaaga iska aado ku soo nafis shawgii uu kaa reebay hablihii way kaa tageen isagii uu kaa seexday muxuu kuu lugoynay anigii baa calaacli oo hin halkii la fadhiistay هاي استيل weli xaafadeedii waxba uma sheegin oo waxba uma sheegino hal maalin baa wuxuu sheegoo maalintii uu fooq iska soo tuuray ayaan hooyada u sheegoon kuuri ninka waanu sahaynaa hooyoy saasuu igu sameeyey markaasay igu tiri hooyo marka u horeysa qofka lagama boode maadaama uuse soo tuuray jaanis labaad si صح maalintaas muuhaane waxaa kale uu saa ii gubayay ii shiilayo ee marba uu cudur soo xambaaranayo weli cid ugama shaakeen anuunbay igu koobanta هاي waxa dhacday halkii buu kasii bilaabay halkii markuu ka bilaabay odaygii uu seexday uu kamay uu ka taati dhacay ayaan ku uri waayahay markaasi wuxuu sameeyey aabihiisba maalin maalmaha ka mid a wuxuu ii soo diray nacasti sawirkeedii markaasuu igu yiri ma aragtaa ninkaagii boorsadiisaan kasoo saaray uu hallaabay waxaasuu isticmaala waxaasuu saa u sameeya waxaasuu leeyahay هاي waan qalbi jabay ugaasooy waan orday waan cararay waxaan soo kansalay dacwadii aan u xiray barsayskii baan soo kansalay wayda aan usoo kansalayna waxa weeyaan maadaama uu bahasha halkaa ku cabayo xaggana waa sida qashinkay u taalaa maraykanka halkan markaan keenana tii ka badan buuba helayaa marka inuu xabsi galo iyo inuu nolosha ka dhaco maana dhib isku soo jiidaya maxaan ka faa'iidayaa marka halkan markuu imaanayo بريد هاي
jacaylkii badnaa ee aanu qabayna marba marka ka dambaysa uu sii nusqaamaya, marba marka dambaysa in baa go'aysa. صح waan soo kansalay. markaan taleefankan ka garaacay ايه taleefanka markaan ka garaacay bay iga qaabtay. markaasuu yiri naa maxaad rabtaa, ma oga markaa inaan soo kansalay weli. هاي markaasaan ku ihi salaamu calaykum baby baan ku ihi maogta هاي taleefanka markaasaa iga qaabtay. markaasuu naa maxaad rabtaa, calaykum salaam xitaa ima oran هاي مقوصتها هذا نعست محي واي مقوصتها نعست نعست دوا شيشة ولا ولا ما شرط ما شرط مسوي ولا عيب كبوحة شيشة ما هو حشيش هاي صدق ها حشيش كويا أبغى هالشاح هنا إذا هي إنما لو فماريت هكمل دوبي يهبلها عبد هبله هنا هذا وي عبد باليري ده نو حد عضي هاي وده شيء محمد السلام عليكم بيبي نعم حاضر بتاع مركزان كوري ولا على استيتش شيطان كيس كنار محاك وقول دعي محاضر بتاع محايت هاي ما أنا حاسك أجي هنا وصو عكرين ولا شو قرن نايا دقيسو هاي وهذا واتب تاع هاي نايا أنا دقيسو كرشة دينا كرا ولا هاي شيء بعد دبن أني قري كو هيا هاي ولا شيء بعد دبن أني قري كو هيا هاي ناكلين الله الله نديار ومه هي دنت هذا كهذا لو حي دنت هذا كهذا ولا شيء محاك وقول دعي نا ولا شيء بني قري كو هيا دنت هذا مكهذا لسه أنا ناك ولا شيء أو دبن ناكلين الله الله نديار ومه هي جوال شو بتبعدي هاي تلفون كينا والله يقول لك أتكات أبي هي سان كراعي وحن كوري كبر ده دبن قوري قال لكم هيا محيط هم كاشو بير أبا إن أنت يدي هبلاي ويانو نيم كيدي مركان نيم كوي كلا تجين كبر أنا بيل شري أنا بيل كبر ده العقبة لا ونيم كوي كلا تهدني تجين يعني عروس الدنيا وارهم وحاسي العقبة على الدنيا العقبة ها مكرمة هاي كبر ده ما يوارهم مركا كبر ده أنا بيل مركا عروس نيم كوي كلا تجين عروس بهاي ستها نيم كيدي ayaa qori ku haya xulayha inaan madaxa kaaga bajiyo qorigaas inaad caruurtayda isiiso. marka gabadhii oo ooyaysa nala soo hadashay sidaa laho ninkii caruurtay uu ka qaadanayo marka waa gabadhaasi confuse ku yahay اوكي هيا واي قلبigii iyo nafsadii yareed iyo rabitaankii yareed u dambeeyeen u hayna halkaas ku dhamaatay. waayo gabadha walaashiisu u damqanaya anigu saan ii gelaya walaashiisu kale ma ihi gabadhii intaa u sabraysay noloshiisa dhisaysay ma ihi تعرف هي هاي او اسكت دقي وان قراعي وحن كوري ولا دقيسو انيقا شاك با الى دشاي هاي ان انتاسنا ولي شاك ايوكو كمال انتا كسوا وعين كمال اران انان تا يدي بات ساو قلي ساي كبار يدي بات حماين سا ادي اد كبار دين اين قوري لغو هاي نمان اوغي حد بامت بان كوشي غي كبار دين نتكن حيسا انا هنا ناكتا سوماريه ده هاي ده هي أضي أبهاد وتشتين بانا هاي لكن ما حقوق سوى صعدة أتكيسن كيدا لها تلفن كيبان كودي غي بلوغ بان سارة سنام كيبان كبلوغ إنستغرام كيبان كبلوغ فيسبوك كيبان كبلوغ واتساب كيبان كبلوغ كل كي عادي كيبان كبلوغ ميل كستو ويقلسو حديري بلوغ بان كيبليتي ما انت فريد سنة هاي إما إذا ما تبا إيمان ما أران محاي كهاد ليسا وحبابا هالكن قف نول إيو تيرتا أو وحسامين كريسا بإيما إيما يقانو صح بيلكينا وان كا قوستي هاي أفر اوه عشو مركو بلوغنا أفر عشو مالنتي أفراد بوتي بي إنان بلوغي لا لا أبي جيساي لا صوح الله مركاسو يغير آبو إنان كيواد بلوغ تاي هديرون بو أغاد إناد بلوغ ريساي آبو شايدان كيس كنار آبو محاد عاي وحان كوري ديگيسو أنا قلت آبا همتي آبا هين أودين تاي الله أديك إنا كاغو نواد إيه هشيسي هاي إنتا سوق قضب أيان إنا كاغو أغو سوى دلقات شعائلك مكابة مسهبينك بس ردك إيجا الدنيا بأي إيجا بأي يو حبت تعايلة تعايل كوحان نلوشي سباح الكهار ديجي ما أنتي هورتا حشيش كلا يسوى صوري عن سوى كنصلي ما أنتي كل حكتين وما أنتي ليه نايا ولا شيء بقى قولي لغو هيا حدوني سا ما أنتي سا إنتي أودن بيسي أغاسو إيجا بحري حبت إنتا عليك مرخاو ما هيا أقدر قبل فريدة بالنقط والله هاي يوم حقول لي مركا انت هاسو قطب ايان انك هاك اوكو سو دلقاتي ادك يساقون اسمر دانتي اللي شيد باتين انا قد نعيشو هشيسي انا قد امي دي ربيني هانتي دي دات ربتين انا قد هو يان اها الما يربان علوشي دين كسي دي شل بان قلي المي هو يغا سو داتي حتى الهي قلبي غا هكو قبوتي الهي هكو عافية ادنا اماد اوران او ابي هيس اه يساقون كابا در من ميلة وعدي ميلة كمدو العكت هذا مباو عطيت ريرتا ها
الحمد لله مركا إلهي وحن كم هذين يا إذن كان نوع عسى إن أنا علمه إنه دارت إلهي بام كم هذين يا هاتن إيدن لعلت يدينا وان قاستي بيل كي جينا وان قاستي بروسيس كي سينا وان كنسلي ورقد إذن هداد إيجي سو قاد ويدو ساسا بان كغا فسخ ميا وايو إيجورسي يكون شلينو لي هبا ما نعرك بل هاي واقع محيادر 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 سلاما كور تلفون كي بان كوديك ugaaso intuu sakiin soo qaaday ayuu xididkaa gacanta halbowlahaa gacanta mara wax ka sii dais char markaad ka naxaysto ayay faadma al jireed la ogaaday hay dhaqtarkii baa la geeyay uu dhiig baxay dhaqtarkii baa lagu hayaa hadda waqti xaadirkan la taagan yahay dhaqtarkii wuxuu leeyahay heblaayo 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 sariirtii busaa u haystaa sariirtii busaa u haystaa waa laga qabanayaa heblaayo uu ooyaya heblaayo heblaayo magacaydii buu ku dikrinaya inankii ayaa ii soo duubay isagoo heblaayo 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 marka adigu qalbigaagu waa sidee markii lagu soo duubay intaa sidaadna dubkayga iyo diirkayga kamay daadegin dumarka haddaynu nahay ninka haddaynu jeclaano bilaayo inagama reebto laakiin haddii qalbigu hal mar sii jeesto way adag tahay inuu soo jeesto aada xitaa u dareen u dareento naxariis in yar oo naxariisa xitaa umaan dareemin may reerkaasi waa lacag bay doonayaan waa heer bay gaadhan jirkoodii xataa lacaga u jexjeexaan aabihii markaa wuu soo garaacay wuxuu igu yidhi saa lacagta nooga goosataa guri baad naga tiri karaysta wuxuu intigaan iska joognay lacag baadna bartay guri baa tiri karaysta saad u odhan karaysaa markaa adigoo yiri guri karaysta inaad lacagta naga goosato waxaan kuuli adeer dhegayso guriga bar baad karaysateenba idinkaaba bar karaysa laba faa'iidood qabay anigu waxaan ahaa ceelkii lacagta soo guraysay lacag baa agoo akoonka iigu jirtay intay akoonka lacagta iigu jirtay dhammaatay ayaan mushaharka aan soo qaado aakhiru shahriga anigu kaadhkayga lacag ka waayay jirisaan iyaga lacag ugu daldalayo waxaan ku yidhi waxaad samaysaan adeero haddaba guriga iska maxaad ku tashanaysay markaan kuulahaa guri soo karaystaad guriga weyne qaaligaa soo karisanaysay aniga ma adiga ay dhalay maynanaad dhashay baan ahaa maxaad ku tashanaysa anigu qof keliyaataan ahaayo shaqaynayso waan xanuunsan karayo shaqadan waayi karayo wax kasta igu dhici karay maxaad ku xisaabtamaysay saad u fikiraysaad waxay aad ku xisaabtamaysay iminkanaha kaa bixiya waa kow taasi talabaadna mar dambe taleefonkayga ha soo garaay wuxuu igu yihi naayaa dhegayso ha naayaa dhegayso buu igu yiri ha magacaago saddexaadna waan hayaa magaca hooyadaana waan hayaa waxaan kugu idhaah waa odaygii maaha inankii magacaago saddexaadna waan hayaa magaca hooyadaana waan hayaa waxaan kugu idhaahdo samee haddaad samayn weydo waan ku baabaya إله سحر الله محمد أي رادو دي بقوة ديك سنية سودة دي سودة ملاي بكو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بانكوري حتى أدوحا كو شقيسته أدوك يكو تالا حبدنا إيقا قادي ميسي حبدنا صوت ماي تلفن كي بانكوري كي مر كان ساقو دي نوا بلو قري بلاي بلاي التلفون حتى حقبنا ذا قراني naagtii walaashiis baa markaad maalin dhaweyd isoo qaraa cod isoo duubtay salaamu calaykum walaalo heblaayo iska waran markaa wadankiibi saddexdaada magac iyo saddexda magac ee hooyada saasaa laysku bahalkiyeeya markaa ma hayo oo hooyadii magaceeda unbuu haya ayay inantaasi tiray sheekadaasi inan bay ku dhacda waxay markaa gabadhii walaashiis ee wadankii joogtay ayaa cod isoo duubtay walaa salaamu calaykum heblaayo iska waran waan fiicanay walaal alxamdu lilah maasha allah maadaama iyada xumaan aanan isku ogeyn waa daraad iigamay soo jawaabin codkaygii markaa dambe kadibna shalay shalay dan qoyan ayay isoo garaacda walaal heblaayo iska waran waan fiicanay walaal caruurtii de adigoona biili jiray biilkiinu indhaweed waad naga goosatay walaal caruurtii de iida weeyaan iidii adiga macaltaaha iska ilaaliso dee wala soo dhex ha adigaan kugu tashanaynaa walaalo biilkii caruurta iidahoodii marka waa tii uu lahaa walaashiba qori lagu hayaa caruurtii laga qaaday oo aan ogahay iyaduse ma ogeyn aan ogahayn caruurtii laga qaaday waxayba ii haysataa waxaan waxba kala ogeyn oo lacagteeda un lagu noolaa aan waxba loo sheegi karin caruurtiide walaalo iidkiide walaal adaan kugu tashanaynaa caruurta iidkoodii markaasaan kuuhi walaa dhegayso caruurtaada anigu ma shaqeeyo waxna ma hayo shilin kuuma awoodo maanta shilin
كوما أود تلفون كمان كل دقي إذا أنا بلوك بس يجري تليفون قبل ده واحد كنت قبل تغير من تليفون ها قبلني هذا قرانا ها مركا قبل عاسي وحي ما أنت شيء كذا ساي يلو شو وداكتي تلا وحي ربتي أه نينكي ورقدي ما كنت هن تام زفسخ ما في قاعته ماي قبل ده ماي مركا تلا ده عاسي صح إيه إما كان أي أوبا هانت هاي كل شيء خينو إن ليش وقع وحويان أنا قلت لا نسيو حويان تلايفون عاد قرنين ها قبل أذكارك أكو هذا ها صوبي حي أذكارك قربتي أنا أخرسه يقع كأدق ها ورقد ما ويسيد كتب عدنا إلى كتبنا عشاء البقرة نشيطة والعالو الصبح كستا إلهينا كم مقنقر هنا آميني وحاس إن قطب كصدحاتنا فسخ إناد ويديست إناد ورقد ويديست